kulan wacyigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kaasi oo lagu soo bandhigayay riwaayad loogu magacdaray wacyigelinta dumarka ee dhismaha nabadda. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta, hoblada Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay, waxaa lagu soo bandhigay riwaayado lagu wacyigelinayo waalidiinta iyo caruurta kaasoo ku aadan in ay caruurtooda ka warqabaan waalidiinta. Wiilasha maxaa la yiri? Allaahu marka uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Maanta waxaa halkan aan ku diyaarinay riwaayad muddo dheer laga soo shaqaynayo oo ku saabsan wacyigelinta haweenka, in la wacyigeliyo dhalinyarada, in la wacyigeliyo si ay uga qayb galaan nabadaynta dalka iyo dib u soo celinta qarannimada. Sidaad ogtihiin, suugaantu waxay qayb weyn ka tahay waxa kolba loo rabo in ummaddu ay ku guuleysato, hadday tahay inay iska xorayso dhibaato, hadday tahay inay tacabkeeda soo saarto oo wax soo saarka kordhiso si ay isugu filaato, hadday tahay in ay maaragtay waxyaalo kale oo aan ku fiicnayn dhaqanka ummadda ka guubaabiso, waxay qayb weyn suugaantu ka qaadataa horumarka dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, riwaayad ay ka soo wada qayb galeen hoblada Waaberi sida Marwo Faadumo Nakruumo, Marwo Xalwo, Marwo Xaali, markaan Marwo leeyahay kulligood waa wada fanaaniin heer qaran ah, iyo Horseed, Mudane Mursal, iyo hoblada maaragtay Hiil Haween oo dhalinyaro hadda soo kacday ah oo la jaan qaaday isbeddelka ay ummadda Soomaaliyeed rabto inay ku tallaabsato. Riwaayadan waa riwaayad aan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan inay fiirsato. Waxay ka hadlaysaa dhalinyarada xaaladda ay ku jirto, waxay ka hadlaysaa xagjirnimada, sida dhalinyarada loogu soo dabaalo, iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. Xagjirnimada waa ideolojiyad, waxay u baahan tahay marka cunugaaga asagoo kula jooga oo aada u dirsatay jaamacadda, oo aada u dirsatay maxaan ku dhahdaa dugsiga, ayaa kii aad ku aamintay ee lacagta kaa qaadanayay wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro, si hooyadii u dilo, si aabihii u dilo, si walaalkii u dilo, si dalkiisa u burburiyo. Marka isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn. Marka riwaayadani waa riwaayad maskax wadani ah laga soo tuujiyey, waa riwaayad ay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waana mid aan rabno inaan ku baraarujino bulshadeenna. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.